golti wacanoo wanaagsan akhyaarta kala duwanee sida tooska noola xidhiidhaysay meel kastoo aad ka joogtiin dalka degmada iyo caalamka waxaa caawad kusoo dhawaatiin war waxay naga soo gaadhay dalka iyo dunida qodobada ku doorkaroon warka waxaa ka mid a ciyaaro dhowr ah ayaa laga dhaqaajiyey gobolada koonfureed ee dalka hay-ada inisef na bayaan ayay kasoo saartay ay ku sheegayso in caruurtu ay iyadu aad ula tacaaliyso xaaladaha ka taagan dunida ee ku saabsan dhinaca isbedelka cimilada qodobada aan soo hormarinay iyo qodobo kale ayaad ku daawanaysiin warkan caweysnimo akhyaarta kala duwanee sida tooska noola xidhiidhaysay meel kastoo aad joogtiin oo caawaad nagala xidhihaysiin waxaad ku soo dhawaatiin warkiiyoo dhan warkii dalka bismillaahi iraxmaaniiraxiim kadib gobolka tajora wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka dor himo momen casoowe ayaa bouqashadii ay ku maraysay gobolada dalka gudihiisa waxaa ku gaadhay gobolka ubukq ee ku yaalla waqooyiga dalka halkaasi oo muddo saddex cishaa wasiiradu ay socdaal ku galaabicisay magaalada xarun goboleedka iyo degmooyin kale oo hoos yimaada maamulka gobolkaasi dekhil wasiiradda iyo wafdii warkacayso ayaa iyaku gaadhay degmada lagu magacaabo waadi oo afarta kilomiter kaga beegan waqooyiga gobolka ubuuqe ku yaala waqooyiga dalka waxaa halkaasi sideeran ugu soo dhaweeyey ee wasiiradda dhalinta iyo dhaqanka gudoomiyaha golaha maamul goboleedka gudoomiye ku-xigeenka ahna ku-simaha jagada gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale odayada waxgaradka haween dhalinyaro waxaana halkaasi lagu soo dhaweeyey qaab heer sare ah oo ciyaaraha dhaqanka halkaasi lagu soo dhaweeyey wasiiradda cusub ee dhallinta iyo dhaqanka wasiiradda ayaa qodob ka jartay xarunta ee xarunta dhismaha xarunta horumarka bulsho ee degmadaasi waddi ay iyadu leedahay xaruntaasi oo dib u daayactir ballaadhan lagu sameeyey wasiiradda ayaa soo kormeertay qeybaha kala duwan ee xaruntan ay ka kooban tahay waxaana halkaasi la gaarsiiyey qalab kala duwan oo ka mid yahay qalabka dhinaca ee xafiisyada wasiiradda ayaa kadibna iyadu kulan ballaadhan kula yeelatay isla madashaasi ee dadweynaha sida odayada iyo waxgaradka haween iyo weliba dhalinta waxaana lagu soo qaaday horumarka degmada siwadi iyo sida wasiirada dhallinta ku go-an tahay horumarinta dhinaca dhalinta iyo weliba haweenka wax halkaasi madasha haweenka iyo waxgaradkuba halkaasi usoo jeediyeen wasiirada cusub ee dhalinta iyo dhaqanka cabasooyinkooga amba cosyadooda wasiiraduna waxaay ballan qaaday inay ka jawaabayso wax waliba oo karaankeeda wixii fariimo iyada dhaafsana ay usoo gudbini doonto wasiirada kale ee asaxaabteeda haddii aan ku sii soconnay isla qodobkaasi inta wasiiradu ay kasoo ama bixin degmada waddi ee ka tirsan maamulka gobolka ubukh ayanu wa ka weydiinay buuqahada a ku gaadha adaa iyo sida loo soo dhaweyewaaa aaaaru meel badan baa soo maray iekrb d demo aad u waaaa iida abaadii si iian oo iimale ooaayale oo algaale aynoo soo dhaweeee guudahaa ree ubu aatan maamul goboleedka

wasiiradda intii e, ku sugnayd ee gobolka opukey ku yaala waqooyiga dalka magaalada xarun goboleedka waxaa laga soo qabanqaabiyey caways ballaadhan oo hormood ka ahayd wasiirada dhalinta iyo dhaqanka dor hiba momen casowe caweyskaasi ayaa isagoo ahaa caways ee dhinaca ee misiga anba ciyaaraha waxaana halkaasi kooxaha kala duwan ee dhaqanka kuwa qoobka ciyaarka iyo kuwa ayoku yaqaana ciyaaraha casriga ay ku soo bandhigeen caweys aada u ballaadhan oo ay ka qaybgaleen bulshada ku dhaqan ee magaalada xarun goboleedka gobolka ubuq oo u badnaa ee iyaku dhalinyaro haddaba waxaa madashaasi sidoo kale ka qaybgalay fanaaniinta gobolka iyo kuwa kale ee dalka halkaasina waxaa lagu soo bandhigay cawiys aad iyo aada u ballaadhan oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta dhinaca dhaqanka iyo isdhexgalka bulsho waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay sidoo kale madaxda gobolka ubukh iyo sidoo kale ee dadweyne aada u tira badan oo u joogay madashaasi aadka uballaadhan haddii aan ku sii soconno qodobada kale ee warka koonfurta dalka gobolka cali sabiix magaalada xarun goboleedka waxaa laga soo qabanqaabiyey ciyaaro saddex ah oo ay ku tartamayeen dhalinyarada ka socda gobollada koonfureed ee dalka ciyaarahan ayaa u kala baxayay ciyaarta voleybaalka handbaalka iyo orodka waxaana hormood ka ahaa wasiirka ganacsiga wasiirka yaa xogey duulaha qaabilsan isboortiga iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska ee maxamed warsama adiiriye kooxaa ka kala socdaa carta dekhil iyo cali sabiix ayaa madashaasi ayaka ay ku loolamayay ciyaarahaasi e saddexda ah kooxda ka socota gobolka dekhil ayaa hortaba ku guulaysatay ciyaartii voleybaalka oo iyaduu ka badisay ciyaariyaanadii ee ka socday gobolka cali sabiix halkaa ee gobolka cali sabiixna ee ciyaaraha kale ee dhinaca orodka iyo basketka ay iyaguna ku guulaysteen dhalinyaro aada u da-yar oo ka socda gobolka carta ayaa ciyaarahaasi ka qayb galay laakiin wax guul aanaan kasoo hoyn gobolka cali sabiix ayaa si cad guushaasi isagu ula hoyday kadib markii uu ku guulaystay amba ay iyagu kaalmaha hore ka soo joogsadeen orodadii dhncciyaartii dhinaca orodka iyo sidoo kale tii kale iyadu basket baalka kooxda gobolka dakhil ayaa kaalinta labaad joogsatay kadib markii ay ku guuleysatay iyaduona ciyaarta dhinaca volleybaalka dkl a iyo calii cyaartooygoogii dhoor activitebaalka laga sameeyey ee wasaaraddu ay itaalka ay saartay volleybool basket iyo atletismosidii markii horeori

ayaa waxaa lagu qabtay magaalada xarun goboleedka gobolka cali sabiix gaar ahaan xarunta dhinaca horumarka bulsho xayrahdii xagga dugsiga waxbarasho ee gobolkaasi cali sabiix munaasibad iyada abaalmarin lagu gudoonsiinayay kooxihii kala e duwanaa ee iyo ku kaalmaha wanaagsan kasoo galay tartankii dhinaca ciyaarta voleybaalka basket-ka iyo dhinaca orodka waxaana halkaasi munaasabada qeybinta amba guddoonsiinta uu joogay xogeya dawleedka qaabilsan isboortiga wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha golaha maamul goboleedka iyo xildhibaanada oo gobolkaasi cali sabiix xogey dawleedka qaabilsan isboortiga oo isaguna waraysi kula yeelanay isla goobtaasi ayaa waxauu yidhi marka hore kadib markii tajuora aan kasoo qaban qaabinay ciyaarihii saddexda ahaa ee dhinaca badaasha oradka iyo baratanka baaskiilka waxaynu garanay in cali sabiixna aan kasoo qaban qaabinno tartanka udhaxaynaya gobolada koonfureed ee dalka gudihiisa tartankan oo inta badan ay kuusoo raacday gobolka cali sabiix ciyaartooyadii ka socday kadib markii ay ku guulaysteen buu yidi oradkii iyo sidoo kale ciyaartii basketbaalka waxaan iloobi karin buuyidhi gobolka diqol oo ku guulaystay ciyaarta voleybaalka cartana way ka soo qayb galeen dhallinyaro aad u da-yar bay soo direen ciyaaro qurux badan ayay soo bandhigeen laakiin wax guul oo halkan ay ka heleen ma jirin waxaan sidoo kale xasuus u muujin buu yidhi ooan aada uga hadlay buuyidhi eebouqasho aan ku gaarnay buuyidhi deegaanka calicadde run ahaan haddaan ka hadlo soo dhawaynta aad ayaana noo soo dhaweeyey qalbigayaga ayay aad u soo jiiteen dadka ku dhaqan deegaanka calicadde waxaana ay soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan oo ka mid ahayd ciyaarihii xagaaga oo halkaasi lagu soo gabagabeeyey ayuu hadalka ku soo koobay xogeyo duuleedka qaabilsan ee dhinaca isboortiga xasan maxamed kamil haddaba qaar kamida kooxaha ka qaybgalay ee mas-uuliyiinta ayaan wareysi kula yeelanay islaa magaalada xarun goboleedka gobolka cali sabiix qodobkaasi ee daawadayaal noo suura gal weyday haddaan kusii soconno qodobada kale ee warka ee xarunta lagu soo kobo magaceega e i d ee iyaduo bixiso tobabarada dhinaca shaqo ayaa iyadu soo qaban qaabisay maalmin albaabadu u furayihiin oo lagu soo qaatay tobabaro saddex ah oo iyagu ka mida tobabarada aadka ugu muhiimka dhinaca shaqo abuurka tobabaradan ayaa ba macnahan guud ayaa isaguo ku saaleysnaa dhinaca xiefadaha marsooyinka dhinaca logistiga iyo gaadiidka waxaa halkaasi ka qaybgalay oo ka jawaabay maalintaasi albaabada u furnaayeen dhallinyaro aada u tiro badan oo kamida dhallinyarada mutacalimiinta ee reer jabuuti waxaana halkaasi ay dhallintaasi ka dhagaysatay ee tobabaradaasi ayagu ku saabsan dhinaca marsooyinka logistig iyo dhinaca gaadiidka waana mid loo diyaarinayn dhalinyarada inay aqoon wanaagsan u yeeshaan ee fursadahaas shaqoya ku aadan dhinaca marsooyinka dhinaca logistiga iyo transboortka amba gaadiidka haddaba qaar ka mida dhalintaasi ayaan wareysi kula yeelanay islaa magaaladaasi islaa goobtaasi waxaana ay noo xaqiijiyeen tobabarkaasi u ahaa mid ay si ballaadan uga faa-iidaysteen akhyaarta kala duwan <mimitation> ee sida tooska noola xidhiidaysay qodobkaasi waxaa udambeeyey warwixiinaga soo gaadhay dalka wararka caalamkana qodobka ugu muhiimsan hay-adda qaramada midoobaye unisef ayaa iyadu soo saartay bayaan amba warbixin ballaadhan oo ay iyadu ku xaqiijisay in caruurtu ay yihiin kuwa dhibta iyo dhibaatooyinka u nugul marka laga hadlo isbedelka cimilada hay-adda ayaa iyadu soo qaadatay tusaale cadcad oo ka mida dhibaatooyinka isbeddelka cimilada iyo sidaa ay saameynta ugu yeesheen caruurta caalamka hay-adu waxa ay sheegtay in caruurtu ay dhibaatooyin badan kala kulmaan isbedelka cimilada haddii ay noqoto roobabka mahigaanka ah haddii ay noqoto gabaabsiga biyo qoraxda aadka u kulul iyo hadii ay noqoto masiibooyinka kale ee dabeeciga ah waxaana ay sheegtay in marka hore ay saameeyaan marka hore caafimaadkooda maadaamaa yihiin dad aada u nugul oo caruura waxaa sidoo kale iyada ay sheegtay in saameyn ay ku yeeshaan waxbarashadooda oo in badan saameynta cimiladu ay keento in dugsiyo ay burburaan amba al amba sidoo kale jawi ee waxbarasho uu suurogeli waayo waxaa sidoo kale ay sheegtay dhinaca amnigana in caruurtu ay saameyn ballaadhan kala kulmeen dhinaca isbedelka cimilada waana warbixin kasoo baxday hay-adda unisef ee qaramada midoobay akhyaarta kala duwanee sida tooska noola xidhiidaysay meel walibaad joogtiin oo caawaad nagala xilhaysiin qodobkaasi waxa u dambeeyey warkaygai caawiysnimo intaaan ku kulmayno warkan war lamida waxaan dhammaantae igu dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo